badan ba gaari daqashada qashood caweer ka soo yibsan jiray ku daashadee ana run ku sheegayay bartan u yaala gaariga ugu quruxda badnaa aad ka haysan lahayd shirkadda casriga ee Matco ayaa si weyn uga dhex muuqatay carwo ganacsiyeedka tobnaad waxaanay ku soo bandhigeen muddadii ay socotay carwadu gaadiid casri ah iyo adeegyo kala duwan mas'uuliyiinta shirkadda Matco oo ka warbixinaya adeegyada aad oo mahadsantiin meel kasta joogtaan waxaan leenahay bishaara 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 idinkuna bilkhayr dhaha goobtan aan ku suganahay waa Matco waa meeshii looga haray baabuurta quruxda badan leh maasha allah mid walba waad ka helaysaa gaarigii yaraa gaarigii weynaa neef iyo dhinacii gaarigii reer burco magaca u bixiya baanu haynaa maasha allah anigu dabeerna siiyaan idhaahda laakiin iyagu xidhadaan dabeer qadiye maasha allah soo dhowaada haddaan idiin tilmaamo goobta ay ku taallo bariga magaalada hargeysa xarunta agoomaha markaad intaanad soo gaarin baad laba tallaabo xagga bariga u qaadaysa maasha allah dhinacaasay ka baad ka arkaysaa waa meel aad u weyn shirkadihii jack iyo sukisuki iyo gaarigii adiga kaa dhex guuxayeen kuu tilmaamayba bartaasaad ka helaysaa ha moogaanina qiimuhu ma kulula daarasalaam baan baad soo maraysaa neef iyo dhinacii sidii caadiga ahayde baad isaga bixinaysaa maasha allah bangiga marka gaari fiican oo tayadiisu aad u sarrayso oo qurux badan oo wanaagsan in badan baa gaari daqashada qashood caweer ka soo iibsan jiray ku daashadee ana run kuu sheegayay bartan u yaala gaarigii ugu quruxda badnaa aad ka haysan lahayd marka waxaan idin leeyahay soo gaadha anoo magacaygu yahay musafe cabdulaahi siciid ah madaxa sarfayska ee Matco waxaan doonayaa inaan xoogaa idiin sharaxo sarfaysyada ay bixiso shirkadda Matco Matco waa shirkad weyn oo Telesom Group ah waxay distributor u tahay laba shirkadood oo midna la yidhaahdo Jack midna la yidhaahdo Suzuki labada shirkadood mid waxay badanaa gaar u tahay gawaarida waaweyn baanu ka keenaa ee xamuulka ah ee alaabaha lagu qaato businessku isticmaalo shirkad kalena waxaan ka keenaa gawaarida xaragada ah oo ay noocani ka mid yihiin waxaanu leenahay waxyaabaha kalena qabanna waxaa ka mid ah sarfayska inaan gawaarida ka shaqeyno noocay doona ha noqdaan mechanical ha noqdo body ha noqdo shaqada waanu qabannaa sidoo kale waxaanu qabannaa qaybtan spare partiska oo spare partiska u gaar yahay gawaarida anagu aan iibinay Suzuki iyo Jack iyaguna available ah Xamse Xayid wararka laanta afka Soomaaliga CBA TV Hargeysa واو اسبوعك شوف يا عيسى حبيبي ما تكيش سما ما شاء الله صح ما عاد كش بسيط واحد كش بتحل مفرم 10 دولار بعد كش بنكرتها شن بعد كش بنكرتها شن يتون بعد كش بنكرتها لبعد تم بعد كش بنكرتها